السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد داود على التلفزيون كعالم جاي ستار تي في وهذا هنا كلا وبرتين برنامج كعافي ماتك كسر آل أبان كسر قاضي النحل نذا كل الدنيا أدمي هلالا ما أنت واحد مرتنوعه دكتور خالد عبد الرحمن عمر برنامج كان بدنا أبو حن كسر قاضي دونا دخاتير رضا ودن كده ضير يكون وين بق كسر وقف عيدين دونا بالشذوذة. هذا الدكتور خالد عبد الرحمن عمر ودكتور كوسو تخصصي كلينيكال هيلث وفرسال صوبرتي دوك يتوبيا الدكري جيسي كوسو قاطي إلا مستر ديكا جاري وحن كوسو دوين يا برنامجك خالد سودو وخالد الله حسن تورك تانك فير ماتش خالد وحن كلي النهاي يسكو شاك دادك كداونا يا بسم الله الرحمن الرحيم ولا سن مقعي حستي مقعي خالد عبد الرحمن عمر دكري وها كلينيكال هيلث وفرسال مستر تيدن ومستر اوف بابليك هيلث waxaan hay shaqala kamid wasaaradda caafimaadka sidoo kale waxaan hay macallin jaamacadeed oo jaamacadaha kala duwan ee dalka wax ka dhiga khaasatan culumta caafimaadka mahadsantahay walaal khalid hadii barnaamijkeenan aan xuseen waxa weeye mowduuc ka hadlaya xanuunka loo yaqaan gastric ama somali ku dhaho labjeexa xanuunkan ayuu noo bayaamin doonaa waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan mowduucan inaga u gudagelinayna waa maxay laabjeexu maxaa sababa doktor bismillaahir rahmaanir rahiim walaal gastritis ka waxaa loo yaqaano luqada aan afka qalaad ama af soomaali inagu markaan ku hadlayno waxaan raa laabjeexa ama gastriga xanuunkani waa xanuun ku dhaca myukaska ama dahaarka ku dahaaran caloosha kaasi waxyaabo badan oo kala duwan ay keenaan waa tahay maxaad ku garan kartaa ama calaamadiisu maxay noqon karaysaa xanuunkan labjeexa walaal horta waxyaabaha keena hadan ka sii horaysiyo in yar waxyaabaha keena waxa kamid ah way badan yihiin waxyaabaha keena waxa kamid ah sigaarka dadka sigaarka cabo kale waxyaabaha kale keena waxa kamid ah dadka khamriga caba oo kale ayuu ku dhaca waxyaabaha kale keena waxa kamid ah dadka bacteria ayaa keenta bacteriyadaas oo loo yaqaano H. pylori bacteria waxyaabaha kale keena waxa kamid ah dadka inta badan gaajada aan waxba cunin khaasatan dadka oo aan aroortii quraacda waxba cunin amaba habeenkii ku seexda bilaacasho waxyaabaha kale keena waxa kamid ah dadka oon qaadan cuntooyin isku dheelitirnayn ama ay ku yar tahay waxa loo yaqaano fibric dietka waxa la yiraahdo ama cuntooyinkay ku yar yihiin galku sida galleydii qarmacda dadkoon cuntooyinka qaadan iyagana uu ku badan yahay ma jiraan xanuunkan xanuuno kale oo u dhow oo lagu khaldi karaayo haddaan in yar soo noqdo su'aashii hore weydiisay calaamadaha qofku horta uu isku arkayo waxaan maraynaa su'aashaadi hore inay sida ahayd calaamadaha qofku isku arkayo iyo haddaan israaciyo xanuunada u dhowba haa way jiraan calaamado badan oo qofka ku dhaca calaamadaha inta badan qofka ku dhaca waxaa kamid ah qofka horta abateedka ka xumaada oo waxa weeyaan khaasatan qofku markuu arko cuntooyinka saliiddu ay ku badan tahay si suugadoo kale ma cunayo qofkii uu diidaya ma doonayo inuu qofku cuno qofkii waxaa ku dhacaya matag ama vomiting waxa loo yaqaano matagiisaas marka dambe waxaa laga yaabaa inuu yeesho hematemesis waxa loo yaqaano inuu dhiig soo raacayaaba dhici karta mataga waxyaabaha kale qofka aadka ugu caan tahay waxaa kamid a waxa loo yaqaano abdominal bainka ama qofka caloosha xanuunta oo qofku calool xanuun ayuu yeelanayaa oo qofka caloosha ayaa xanuunaysa qofka maadaama aanu cuntadii cunayn waxaanu garanaynaa in qofka ku dhacayso weight loss ama miisaankii qofka ayaa hoos u dhacaysa sababtu waxay qofkii ma doonayo inuu cuntadii uu cuno marka xanuuno badan oo lagu khaldaa way jiraan laakiin inta badan waxaanu ku kala garanaynaa markiinu qofka laba mid baynu ku kala garanaynaa waa histeriga qofka markiinu qofka wareysanno calaamadihii buu ku sheegaya dan waxaad kalen ku kala garanaynaa hadhow inaynu dirno borsijarada tusaale ahaan tuumbadii afka tuumbadii qofka lagu dhaadhicinayo kale ayaynu qofka kaga garan karna waa tahay markuu doktore qofkan calaamadahan isku arko maxaa la gudboon ma inuu dhakhtar tagaa mise marka calaamadaha waxaa jira dad iska garanayo oo farmasiyada iska tago oo dawooyinka iska qaata mise inuu dhakhtar toosa la xidhiidho ayaa muhiima walaal waa su-aal aad wanaagsan qofka waxaa fiican inuu dhakhtar tago sababtu waxa weeyaan qofku waxaa ku dhici kartaa xanuunkani leewaanigi ku sheego qofku xumatagaya dhiig
maadaama qofku dhiig ma tagayana qofku waxa ku dhici karta anemic inuu noqdo ama dhiiggiisu hoos u dhaco oo hoos u dhac badan ku yimaado hadhow tolo qofku inuu wareer yeesho baa dhici karta marka qofku waxa qasd su'aal waxyaabaha kale dhici kara waxa kamid ah in hadhow tole bakteeriyadan waxay ama xanuunkan wuxuu sababi karaa ama bakteeriyado kale ajbay loo rido alsar bay xanuunka caloosha ku sameysaa nabar bay caloosha ku sameysaa marka nabarkaasina hadhow tole khatar wuxuu isku bedeli karaa kansar marka qofku waxa la gudboon hadduu isku arko xanuunka inuu sida ugu dhaqsaha badan dhakhtarka ula xiriiro imise hab ayaa doktore loo daweyn karayaa xanuunkan walaal xanuunkan saddex afar habo kala duwan baa loo daweyn karaa habka koowaad haddaynu soo qaadano waa hab dabiiciya habka dabiiciga maaha qofku inuu aanu leenahay mar walba habka dhakhtarku waa muhiim laakiin habka dabiiciga waa habkaad adigu xukumayso waxaad xukumaysaa lifestyle-ka ama sidaad u nooshahay adigu qofku siduu u nool yahay waa inuu xukumaa markaan ku leeyahay siduu u leeyahay siduu u nool yahay qofku horta waxaa jira haddaan in yar halka kusoo dhex daro xanuun inuu dhaca afar shay bay ku xidhan tahay xanuun inuu dhaca waxay ku xidhan tahay jiinka qofka qofku xanuunka wuxuu kala iman karaa waalidkii habka labaad uu xanuunka u dhici karaa waxay noqon kartaa lifestyle-ka oo aynu kusoo noqon doono oo ah siduu qofku u nool yahay habka saddexaad uu xanuun u dhici karaa waxa weeyaan environment-ka deegaanka qofka tusaalean qofka hadduu meel deegaankeegu iska low hayajiin oo nadaafad badani jirin oo kuwaasna xanuun baa ka dhici kara qodobka afaraad waxaa la dhahaa waa medical care organization-ka ama dawada qofka haddii meesha qofku uu nool yahy meelaani dawa bool xanuunku mar kasta caqabadii xanuunku ay ku badanaysaa marka haddaynu tan u soo noqonno innaga waxay naga khusaysaa waa life style-ka sidaad u nool yahay ayuu qofku xanuunkiisu iskaga daweyn karaa markaan kuleeyahay siduu u nool yahay waxa weeyaan qofku inuu qaato cuntooyinka ay ku badan yihiin vibrisku ama galku uu ku badan yahay marka qofku wuxuu isku daweyn karayaa oo mar walba fiican inuu qofku qaato maxay inuu qaato waxaa loo yaqaano digirta inuu qaato waxaa loo yaqaano galleyda inuu qaato waxaa loo yaqaano qarmacda iyo wixii lamid ahaa iyo cuntooyinka inuu iska ilaaliyo qofku cuntooyinka waxyaabaha ay ku badan yihiin kulaylku sida tusaale ahaan soosta ama waxaan u naqaano basbaaska oo kale waxyaabaha waxa weeyaan baasha loo yidhahdo filfisha oo kale waxyaabahaasoo kale inuu qofku iska ilaaliyo marka taas qofku iska daweyn karaa qofku hadduu hagaajiyo dee siduu u nool yahay waa faa'iidada koowaad marka labaad qofku dhakhtarkii markuu tago dawooyin baa qofka la siinayaa dawooyinkani faa'iidooyin kala duwan bay leeyihiin qaar waxay dilaan bakteriyada oo bakteriyadii h bay loo ridiyo kale ayuu qofka xanuunkii ka dilaysaa marka labaad dawooyinka qaar waxay sameynayaan calooshii acid badan bay soo saaraysaa maadaama acid badan soo saarayso waxaanu siinaynaa dawooyin acid qofka soo saaraysay hoos u dhigaysaa waayo qofku waxaan waa kan qofku inta badan qofku muxuu ku odhanayaa olol baan halkan ka dareemayaa soo ma marka qofku waxa weeyaan dawooyin hoos u dhigaya acd baynu siinaynaa dawooyinka inta badan waxaa loo yaqaanaa waxay ku dhammaadaan zol tusaale waxaa ka mid a omibrazolsh oo kale midridanzol oo kale waa dawooyinka zosha ku dhammaada dawooyinkaasuu qofku qaadanayaa dawooyinka qaar kale waxay neutralize garaynayaan maadaama qofku acid badan ay soo saarayo jirkiisi dawooyin acd qofka soo saaraysay hoos u dhigaysa aynu siinaynaa dawooyinka marka aynu siinayno anti acds weeyaano dawooyin acd hoos u dhigaysa marka hadduu qofku saddexdaaba waynu afartaa shayba waynu ku kala siini karnaa inuu qofku fiber dietkiisi hagaajiyo cuntadiisi uu hagaajiyo in qofkii haddii xanuunkan waxa keenay bakteriya tahay oo ej bylorid ay tahay bakteriyadii loo yaqaanay inu antibiotic siino inuu qofkii bakteriyadii ka dilo qofkii inaynu siino dawooyinkii omeprazosh iyo mitradensosh wixii lamidka ahaa waxa weeyaan hoos u dhigayay acid productionka in jirka acd uu qofku soo saaro iyo dawooyin neutralize garaynaya acd oo anti acdskiyaba qofkii waynu siinaynaa marka waxa weyaan dawooyinkaasi inu ku daweynaa qofka waxaa jirta doktore hab kale oo ah qofka markuu uu nabar yeesho dhakhaatiirada ay u diraan inta badanaaba oo tuumbada oo kale tuumbadaas waad ogtahay calooshaa lagu dhaadhicinayaa dadkuna way ka cabdaan saad effect may leedahay ama hab kaleo ma jiraa loogu bedeli karo qofkan walaal waxa weeyaan horta tuumbadu faa'iidadeedu koowaad waxa weeyaan inuu ogaano aynu tuumbadani sawir bay wadataa calooshii bay sawiraysaa waxaynu ku samaynaa wax loo yaqaano biopsy hilib in yaroo ka mid a caloosha laga soo qaaday dan waynu eegaynaa marka waxa weeyaan tuumbadani faa'iidooyinka leedahay waxaa ka mid ah inaynu ogaano meeshiinu alser jiro inaynu ogaano wad maxaa keenay xanuunkan
marka waxa weeyaan endoscopy-gu waa run caqabado badan bay leedahay. Qofku waxyaabaha ku keento waxaa ka mid ah bleeding inuu dhiig bax keeno, waxyaabaha kale ku keenta infection oo kala ka mid ah, laakiin mar walba faa'iidadeeda ayaa ka badan faa'iida darrede. Marka daweynka la eegayna waxaa la eegaa saddex shay baa la eegaa. Haddii procedure-ku faa'iidadu ka badan tahay faa'iida darrada waan isticmaali karnaa, haddii faa'iidadu iyo faa'iida darradu isleeg yihiinna waan isticmaali karnaa, laakiin haddii faa'iida darradu ay ka badan tahay faa'iidada markaa ma isticmaali karno, because faa'iida darradii baa ka badan faa'iidadii. Marka endoscopy-gu inta badan qofka marka la siinayna waxaynu ama tumbada markaynu ku dhaadhicinayno waxaynu ku dhaadhicinaynaa qofku isagoon waxba cunin ayaynu ku dhaadhicinaynaa. Haddaynu soo noqonno dhaqan soomaaligeenni, iyadoo dee xanuunkan laabjeexay u naqaano waxaa jadaweyn mayna aqoonin awalan. Caadadana soomaalidana waxaa lagu cabi jireen badayaaba caanaha lo'da ka waran caanaha lo'du saameyn intee leeg bay xanuunkan kaga qayb qaadanayaan. Dadkan dambena waxaad moodaa inay tiirka saarayaan dawooyinka oo maaragtay caanaha iyo waxa ayna ogsoonayne. Walaal waxa weeye su'aal aad u fiican runtii. Dadku inta badan waa run waxay isticmaalaan caanaha lo'da. Caanaha lo'du faa'iidaday leeyihiin waxa weeyaan qofkii wuxuu sameynayaa calooshii way ololeysaa. Markii calooshii ololeyso qofkii relief buu u baahan yahay. Marka waxaa jira wax kasta waxay leeyihiin wax agrafit gareeya xanuun kasta iyo wax relief gareeya. Marka agrafitku waxaan markaan leeyahay waxa weeyaan qof wax xanuunka ku kiciya iyo wax jira wax xanuunka ka dejiya. Marka qofku markuun uu caanaha cabo ICD caloosha ayaa la hoos loo dhigayaa. Caanaha lo'du waxay hoos u dhigayaan ICD production-kii ay calooshii sameynaysay. Dabadeed calooshii qofku ololeysay qofku wuxuu dareemayaa nafis badan buu dareemayaa. Marka faa'iidada loo isticmaalaya ugu weyn waxa weeyaan waa in ICD production-kii ay hoos u dhigto, ama waxa weeyaan de calooshii ICDT-ga caloosha ayaa hoos loo dhigay. Marka faa'iidada caanuhu lo'da ay leeyihiin waa taas weeyaan, laakiin xanuunka ma daweynayaan. Markaan ku leeyahay ma daweynayaan waxa weeyaan bakteriyadii xanuunka keenaysay caanaha lo'du ma disho, laakiin maxay qofka sameynaysaa xanuunkii markaa hayay unbay hoos uga yar dhigaysaa. Haddaynu soo noqonno rabadaanti bay nagu soo foodleh. Badiyaaba dadku ma garan karaan qaar badan oo gastri qaba ayaa sababa inay joojiyaan rabadaanti soontoodi oo dhahaan gaas xun ayaan qabnaa mana soomi karno. Maxaad uga faa'iideynaysaa daweynka si u qaadan lahaayeen ayaan rajaynayna inaad noo sheegto. Walaal waxa weeyaan markaan ka hadlayno waqtigii ramadaantoo inagu soo foole iyo xanuunkan gaastariga waxyaabaha kiciyaba ay ka mid tahay maxay gaajadu. Haddana horta diintu dee waxa weeyaan horta soomka waa wax inagu waajiba oo meel laga maraa ma jirto, laakiin haddana caafimaadka qofka haddii khatar ay gelayso de waxa weeyaan detaa culimmada inta badan ka hadasha waxa weeyaan de caafimaadkii qofka muhiima. Laakiin haddana maxaynu diiradda inagu saarayna? Waxaynu diiradda saarayna qofka waxaan leenahay marka hore soonkiisa waa inuu iska wataa. Den soonka qofku isagoo wataa wuxuu sameynayaa waqtiga suxuurtoo kale waa inuu culaa cuntooyinkan vibric dietiska ay ku badan yihiin, cuntooyinkan galku ku badan yihiin, qarmacda, galleyda, digirta, waxaasoo kale qofku waa inuu ku suxuurtaa. Sidoo kale waqtiga waa inuu qaataa dawooyinkii uu qofku qaadanayay ee uu dhakhtarku soo qoray. Marka waxa weeyaan lababa way iscaawinayaan, waxa weeyaan lababa way tarayaan cuntooyinkan galku ku badan yihiin. Labada shay tiraya waxa weeyaan marka koowaad cuntooyinkan waxay qofka ka ilaalinayaan inay qofku ay gaajo qabato. Gastri ama xanuunkana waxa gastrigana waxa qofka ku kicinayay gaajada ku kicinaysay. Marka qofku markuu xanuun dawooyin ama markuu qaato cuntadan gastridi qofkii hoos bay uga dhacaysaa. Okay, marka labaad waxa weeyaan qofku dawadiisi waa inuu qaataa waqtiga suxuurta. Laakiin qofku hadduu isku arko de xanuunkii maxa weeyaan uu aad u sii dareemo, qofku waa inuu contact la sameeyo dhakhtarkiisa ama cidii dhakhtaru markaa la xiriiri jiray. Waa tahay weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena caafimaadka sida tooska inooga imanayay xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa shaashada Star TV. Su-aashada kale waxay tahay doktore, xanuunkan ma leeyahay daawo rasmi ah oo xanuunkan baabinsa, mise xanuunkan waa qof intuu cimrigiisa ka hadhay intuu nool yahay qofka la noolaanaya? Walaal xanuunkan horta marka horeba labaa loo qeybiyaa. Qeyb waxay noqon kartaa acute oo waxa weeyaan xanuunka short time bay haynaysaa, qeybna waxay noqon kartaa chronic. Marka horta waxa markasta muhiimana qofku inuu qaato in la ogaado waxa xanuunka keenay. Xanuunka waxyaabaha keeni kare kale waxaa ka mid ah
stresska waxa loo yaqaano waxa xanuunkan keeni kara waxa stresska waxa weyn qofku inuu isku buuq ku dhaco marka qofka haduu isku buuq in badan hayo gastritis baa qofka ku dhici karta ama gastritis baa ku dhici karta markaasoo kale qofku waxa weyn waa in gastritis kii dee maxay waa in dawooyinkii acid production kara ama acids jirkiisu soo saaraysay dawooyinkii hoos u dhigaysayna la siiyaa talabaad waxa weeyaan qofkiin stresskii laga yareeyo okay oo laga joojiyo stresskii wax isku buuq uu keenaysay qofka hadii xanuunkan ay keentay bakteeriya qofku waa in bakteeriyadii laga daweeyo waxa xanuunkan keeni kara tusaale ahaan oo kale in dawooyinkii aadka u qaadano aspirin oo kale kamid ah waxaa kamid a ibuprofinka ibuprofinka waa kiniinka yaraa cascas ee inta badan dadku ay cunaan xumid jibiyaha yidhaahdaan kiniinkaasoo kale wuxuu keenaa gastritis marka hadduu qofku kiniinada isticmaalo waa in kiniinadana laga joojiyaa dawadiina la siiya qofka marka mar kasta dawadu waxay ku xidhan tahay waxa xanuunka keenaya xanuunka ma bakteriya keenaysa bakteriyadiin daweyna xanuunka ma stresska keenaya stresska in qofka ka yarana dawooyinka acid aynu siinayna xanuunka ma waxaa keenaya waxa loo yaqaano aspirin iyo ibuprofen iyo xasaa qofka ku keenay qofku ma sigaar ku caba hadduu sigaar cabo sigaarka aynu ka joojinna dawooyinkii acidna waynu siin marka dependence kolba xanuunka wixii keenaya aynu ku daweynayna wayhay waxaa jira doktore dadka xanuunkan uu hayo qaar ma taga dhiig baa jira dhiiggaasi xaguu ka iman karayaa ma beerka ma meel kaleba walaal waxaa jira runta su-aal aad u fiican caloosha makti waxyaabaha complicationska marka dambe dhaca waxaa ka mid a inuu alsar uu ku samaysmo ama nabar uu ku samaysmo nabarka caloosha ku samaysmaya horta labaabuu nabarkaas noqon karaa nabarkaas mid wuxuu ku samaysmaa qeybta caloosha loo yaqaano duodenalka midna wuxuu ka samaystaa waxa qeybta gastriga ama caloosha qeybta kamid a gastriga loo yaqaano ayuu ka samaysmaa haddaba haddii uu ku samaysmo caloosha qeybta uu ku samaysmo duodenalka ama midhiqirka yar aynuu naqaano qofku wuxuu sameeyaa saxaradiisa waxaa la soconaya dhiig madow waa markaa waa markuu ku samaysmo midhiqirka laakiin hadduu caloosha baptic alsar uu yeesho ama waxaa loo yaqaano bud nabarku wuxuu ku samaysmayaa caloosha dabadeed qofku wuxuu ma tagayaa maxay markaasuu dhiigga ma tagaya marka waxyaabaha aynu ku kala garan karna weliba bud-ga inuu nabarku caloosha yahay iyo midhiqirka yahay waxaa kaloo ka mid ah qofka cuntada markuu cuno qofku markuu cuntada cuno oo kale aynu kusii kala garan karna waayo markuu qofku sidaa cunto u cuno hadduu leeyahay bud relief buu dareemaya caadi oo nabarku hadduu caloosha yahay laakiin hadduu midhiqirka yahay waqti dambe ayuu dareemayaa maxay ayuu dareemayaa marka inta badan calaamada ugu badan ayn ku kala garan karna waxay noqon kartaa even miisaanka oo kale ayaa ka qeyb qaadan kara laakiin calaamadaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid a dhiigga xaggu ka imanaya dhiiggu hadduu dabada ka imanayo nabarku wuxuu ku yaalaa xaggee midhiqirku ku yaalaa haddaba dhiiggani laftigoogu dadku isku qaldaan dabada ka imanaya oo dhiiggu hadduu dabada ka imanayo labuu sii noqon karaa dhiiggu hadduu fresh yahay waa waxa weeyaan oo dhiig dee markaa fresh oo lasoo daayay hadduu yahay waa hemorrhoid waxaa loo yaqaano ama waxaynu babaasiirta u naqaano laakiin dhiigga haddaanu fresh ahayn uu dhiig madow xiga uu yahay dhiiggaas wuxuu ka imanayaa midhiqirka oo nabar ku yaalo weeyaan markaa sida qudhaynu ku samayn karnaynu ku kala ogaan karnaana waa inaynu qofkii dee tuumbadii la geliyo ama lagu dhaadhiciyo noqonaysa wayhay qofkan mindhicirka nabarka ku leh isaga qaliinma loo samayn karaya walaal waxa weeyaan waxaan xanuunka keenayo inaynu ka daweyno alsarkan waxaan keenay waa inaynu daweyno waa inaynu siinaa dawooyinkii acid-a inay soo baxdo hoos u dhigaysay laakiin hadduu qofku duodenal alsar leeyahy oo kale dawooyin healing samaynaya oo nabarkii waxa weeyaan nabarkii bogsiinaya aynu qofkii siinayna waa tahay waxaan ku guda jirnaa guntee gunaadkii barnaamijkeena caafimaadka xanuunkan haddii uu raago muxuu sababi karayaa walaal xanuunkan hadduu raago waxyaabuu sababi kara waxaa ka mid a inuu nabar calooshii ka soo baxo waxyaabuu kaluu sababi kara waxaa ka mid ah in uu kansar uu qofku kaga dhacdo caloosha waxyaabuu kaluu sababi kara waxaa ka mid a waa inagii imika ka hadlayno qofku dee dhiig buu matagaya soo ma maadaama qofku dhiig dhiig badan matagayo qofku waxyaabaha ku dhici kara waxaa ka mid a animi waxaa loo yaqaano ama waxaynu u naqaano inuu dhiig la-aan ay ku dhacdo qofkii marka waxyaabahaasa qofka ku dhici kara ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd inagoo soo gaarnay guntii gunaanadkii barnaamijkeena walaal dadka waxaan kula talin lahayn marka koowaad waxa weeyaan mid qof dadka sigaarka cabo inta badan inagu maadaamay nahay dad muslim ah ma cabno khamriga khamrigu waa mid ka mid a waxyaabaha keena xanuunka laakiin maadaamaynan inagu cabin
حويان ده وما باهناين إنه أدو سيدح كنو لكن سيجار كو كله وامد كنا وحيابها كنا جاسترايتس كا أما جاستريكا وحنو نغانو مركزات كسيجار كعبو كله وإني سيجار كيسك تشوتشي يعني واللي بواحي هايستان فرصة دي وقف في عنيد أو آخر رمضان تا قف وقت جر رمضان تا كله وسكدين كرا وقت قوقف في عن وقف كتشوتشين كر السيجار كا ما دام السيجار كلو قاعدين وحياب اللي باتوين بدن أو عاف ما درق كانو oo ay kamid yihiin inuu qofku kansar uu kaga dhacmahay sambabada oo kamid yihiin caloosha ama uu keeno arsarka caloosha ku dhacaya marka waxa weeyaan inuu keeno cirid xanuun iyo waxyaabaha la midka ah marka waxa weeyaan dadku in sigaarka iska joojiyaan waxyaabaha kale dadka kalena oo dadka stressku ku furan yahay inay waxa weeyaan waxa tusaale ahaan oo kale in quraan oo kale akhristaan oo ay stressku waxyaabaha yar iyo waxa kamid ah quraanka marka waxa weeyaan stressko kale in dadku ay iska aan waadaam stressku keeno stresski qofka laga yareeyo ama uu qofku laftigiisu uu iska yareeyo waxa weeyaan H pylori-da ama bakteeriyadan iyada laftigeeda waxa lagu kala qaadaa waxa la waafaa oral disease oo waxa qofkan saxaradiisa soo raacaysa dabada ama qofkii isagu suuliga galan si wanaagsan u soo farxalanayo qofkii kala salaamaya ama saxaradii bay biyihii ama cuntadii taabanaysa dabada qofkii kale u cabaya marka nadaafado kale inay iska hagaajino qofku markuu wax cunayo kale inuu faraha si wanaagsan u soo farxasho waxa kale inuu qofka kula talin qofkii xanuun ku hayo waxay raadaan luqada caafimaadka marka lagu hadlayo prevention is better than curing kortaga ayaa ka wanaagsan iska daweynta marka waxa weeyaan qofka xanuun ku hayo intaana caqabadii xanuunku ku sii badanin inuu qofku iska daweeyo xanuunkii ayaynu ay kula talinaynaa oo uu qofku dhakhtar ka tago inta badanna haddaan in yar halkaa ku daro waxaa jira waxa loo yaqaano over the counter weeyaan waddankeenuyo dawooyinku inta badan dawooyinka marka la isticmaalayo waa dhakhtarka iska tagaysa dawadu qofku dhakhtarku kusoo siinaya oo wax ma jirto inta badan prescriptionkii iyo waxaas oo kale marka waxaad iska horeysa mubrazolisi waad iska qaadanaysaa taasina waxay keeni kartaa in H. pylori bakteriyadii ama hedotolo resistance dawadiiba kaaga noqotoba marka qofku inaanu dhakhtar inta farmasiga iska tago isagu aanu istaweyn laakiin intuu qofku dhakhtarkii tago inuu dawadii soo qaato dawadii markuu soo qaatay laba cisho markuu cuno qofku iska relief dareemo ama caadi dareemo dawada intii kale uu daadiyo taasina ma aha tasaxda qofka dawada waa inuu soo qaataa dawada waa inuu dhameystaa si bakteeriyadii loo dilo taasina waa dhibteena wada haysata dhammaanteen waa tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay guntii ogolaanadkii barnaamijkeena caafimaadka hoo idinka imaya shaashada caalamiga Star TV isku dubaridka barnaamijkan waa anigoo iyo tabinta waa anigoo ah Nasir Kaif Soomaali waa mahadsantahay waana doktorka waqtigiisa noo soo huray waxaan mahadcelinayaa kala hawadoonada barnaamijkan ii fududeeyay quruxda badan aan arkaysaa nidii soo tabiyay waxaan intan ku kulmi doonaa hawada barnaamijkan xiga waxa dhigta tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.